بسم الله الرحمن الرحيم. halkan waxaan ku qabanayaa maaso magaceeda la yiraahdo maxdareen lulay. waa maasada labaad ee aan silsiladda miimlay ku soo rogaal celiyay. waxay tiri ma la tiriyay miimlay tirigeedu maashii toos ma u mudmudayaa murdisiya ma taahan murxisiya tageedii ma ta koormay macalcune ma la tolay maqaarsaar takartii muleensada murjinada tumaatiyey madadiya tufuucana waa leedha maasadu waa luunkii maatada waa maayad leexaa waa midho lilaahiya iyo maax dareen lulay macalqabadka laaluush iyo maalka lidiqaa iyo maalka lidiqii miday loodin waayeen waa leeb mariidloo murdisuu ku ligan yahay laqwi hadalmakeekiga laqan magac ku doon yidhi waa miina luquntiyo mijagoysa layliga cidna maanu maagine mase iyo cadlaan tabay caydhiya miskiinka cuudkoodu maqan ye maalooti cunayba codka ugu miciino ciddiyaha magooliyo miciyaha cagaariyo muudaa cawaanu maylinkaygu celiye waa maxay cabaadkani afarayda mirayare ha abaabulmariyo aliflay mashxarada orta ha u madiixde onkodiyo madaafiic ololaaya ma u maray damiqii maqnaa iyo miiraan dareenkii damiirkii mudnaan jiray diid maxsanaantii danyaraha damiirkii maqnaan jiray damiirkii mudnaan jiray diid maxsanaantii danyaraha la muudsaday hadduu door macaanaa damicii maryahalaa dacar miiran loo qoosh dalqadii magaagtiyo dibnihii wax miri jiray dana baa ku muruxsaday dulmanaha mabsuudkee daranyada masfuufsada mana sheegashada daran mihintiiyo ku digashada dadkan muurka wada galay degel maxsanaantani ha ka moodin dacufnimo way moorol dilan yihiin qurbadaha mas-uulka ku xado iska qaata maal shacab qotansado muraayado qasri lagu marriimu minan qayto raaxa leh qatanaha miskiinka qalbisama muwaadina macaluul ku qaaraan qumbub silicmariyaadaan qudbadaha maroorka qoqobkiiyo masayrka qafalxume muraadka qushi hadalmacaacda qorshali'i markayga qaran laguma maamulo xaqulqalinka maandeeq lagu qalay ma moogine qiimigii magteediyo qaanteedu kugu maqan madaxtooyo dharigiyo dhadhamada mashquulkui dhisma qaran ma moostaa dhegelay muraadka musuq lagu dhargaa'iyo malabsiga dhunkaashiyo miliqsiyo madhuuqba madbakhaba ha dhaafine ma ka dhura mugaaga kaa dhimay marwaado magac dhowran mayside dheecaanka maxastiyo maalayda dhabaqsada dhulka gada masruufsada dhimir yidhiba maahmaah dhagxumaa u marexee na dhacdaya xagaad mari bal miliilic geedkani ka magoolay guudkee gunta hoose may tahay guganbaarku mahadshee goonyihiina miidhee guganbaarku mahadshee gundihiina miidhee goonyaha madnuuc ka ah masnadani in gaariya guutada u meeraran galladaha maxbuus u a ganacdhaaf mayulkhadii ma may guulaheeda mar haddii magaynada mar haddii magaynada hasheennii mataantii maxastoon hamuun tiran laga hagar maguujiyey maxastoon hamuun tiran laga hagar maguujiyey haanraawayaal mamay hindisaha mideeyiyo mabda'ood hunguri noqoy hordhacana muxaafidku ha ku hiiga miishmiish hambadana mucaaridku ha ka heensha maarkaha maheshiis maldahanba sixirbararka maaruqay bulshadee mahoobiyey mar jabaanan weydo ka mildhaaba boogaha madanaha u baahnaa miisaanka bayree bartankii majiiraha baallaha ka marayaama shaqada butaacee maa weele baralay burjigaagu maa iyo ma burhaan muquunaa afarrayda midhayare ha abaabulmariyo aliflay mashxarada orta ha u madiixde onkod iyo madaafiic ololaaya ma u maray sunniyaha madiil iyo seefaha nin mariyo maxfal laysu soo baxay marta siibay oo dhigay saa lagama maadsado sirqadaa la soo muday maradeeda saaro miir iyo sabaaliyo sasabada ku mayraca samahana u muujiya ninka magac dhabow reer miimlayda nuurka nalka iyo misbaaxa garnaqsiya mareegta naxligaad matagasiiyo
nadigaaga madigii moodaya ma naaqusin muhataya ma naafayn mirir ura nugayl iyo noogitaana maymudan murdisaanu naabaal naar uga madxinannaa nusuqaanu naxashkii maar iyo naxaas kulul u naqaynannaa mide muranuug u naqaynannaa mide muranuugu ha duryamo xarta marin habowdiyo xilmadhiba xantii maqal ma macqabo xalaashaday xaqanaaska maatadu male male xasaanade male male xasaanade xays balannin maalow xabsigii ma dheeriyo xarig waad mutaysani xaramkii madiiniyo xadradii mukhtaar iyo mine iyo xajkaagii may maydhin xaaraan walle xaalka maantiyo maxrashoonka xagatada moqorayso xilashada mahadhada xasuusta leh murugada xaqiiqda masallaha xajiinta leh meehanowga xiiqa miir naga xoreeyiyo maskaxda xalkeed heli haddii xeer muquunshiyo mada lagu xisaabshiyo maarayn xaliibi muddo dheer xabaalayd ka xalxali mariikhi xero dirir muskiiso milaygii xaqaa dhow xidigiina soo mure وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.